اخبار عصب شاكو والدي لي. cadawgayga weerar aan ka fileen bay igu bilaabeen. cadawgayguna waa ay ogyihiin inaan anigu sharci waxay xiranahay, laakiin sidaan uga harimaya aniga. mudane, weerarka ma bilaawna anaga. dhegeys, haddaynu nahay tuugo, annaga waxaa noo falan laba way oo keliya. midda ugu horeysa waa lacagta oo keliya, midda labaadna waa siyaasadda. ninkaasi wasiir ayuu ku xiran yahay, saas awood ku yeeshay. ninkaasina mudankiisa waa mari doona aniga waqtigeen ootaba. ma taqaanaa waryaha laba nin oo shakaad disha adiga? haa, wayna raadisa warya hadda. meeluuba joogaanna wayna soo ogaataa, kadibna waynaad ugu geysaa meeshay joogaan askar dacad ah. waayahay. haddana arko labadaas nin waxa ay baliiska qaban doonaan. hallo tali, labada nin oo shaaku u dileen aniga waan aqaanaa. adiga yaa tahay? labadaas nin magacoodu waxaa lahaa Bintu iyo Saban, waxaynu ku jiraan Golden Club waqtigan. Golden Club. runtaad sheegaysaan ama isbitaalka idin geynaa? Isbitaale noocaaga oo kale garabkan ku qaataa. Oh!
doktore maxaad samaynaysaa isdeji isdeji yaa kule daaqalka dhiga labadan qof oo aad soo qabatay howl weyn ayaa qabatay ciidanka ceebta kasoo gaartay shaakaa dilkiisa ayaa dabooshay adiga labadan markay kuu sheegaan cidda soo adeegsatay ayaan ku guulaysanaynaa arrintan ciidanka ceebta saaran waa daboolmaysaa isla beritana waxaan doonayaa inaad sirta ka soo saarto taliya adiga ka baqan sirta anigaa ka soo saarayo aniga caawo dhan si xun u garaacayo waxaana ku kalifayaa sirto dhan inay ii sheegaan aniga waan ogahay inaad tahay askari waajibkiisa gudanaya weligaana sidana kuu ogahay waad inaad sidaan ahaataa oo daacad ahaataa waayahay laakiin adiga waa inaad iska yaraysaa xanaaqa xaddhaafka ah adigana waa la socotaa in aan ciidankoo idil si gooniya kaaga egto waan ogahay tali minninkii ka guuri maaye ninkii guuraaya ha guure waryaa waryaa ixtiraam macalinkaa waryaa asluubtiisa samee waryaa injir iigaday maan ku yiri masiiraaha ayaan ku yiri si fiican iiga daday faarbuutiya waryaa tartiib xaasnin badnaa kan ha tartiib igu dheere dhegeysa adiga wax lama socotid isbatooraha laba qof ciidankan ka mid ah ayuu noga qabtay waraa iska xerto askari maa naxaa hortaba laakiin aniga waxaan ku tusaa meesha isku xaaran ku qaadaya isbatoorahaas war mala socota labadaas qof sirtiin hadday sheegaan waan gacan galeynaa anaga adiga waa iska hadlaysaa horta labadaas khafood inay ninkaas dileen isbatooraha ayaa u sheegay ad taas ma ku fikirtay ad horta dabaaliyow walaal shiminto mid ayaan ku sheegayaa hana iga xanaaqin askarigii waxaa laga yaabaa ciidankaa ciidan ka mid ah inay sirta siiyeen waryaa ciidankeega baarixi ma umala haysaa waryaa ciidankeega waryaa aniga khar iska tuur waaya waryaa sirna ma bixi ahaayeen sakuura waaya waryaa xadugaagaa bixi sirtaan sanuur idayan ku yidhi waryaa horta sheekadan waxa le mala ogaaninoo labadaa saf markii ay ninkaas ay dileen yay u shaqey ahaayeen waxay u shaqaynayeen janaakar alaar janaakar le janaakar le ka dambeeya arrintan bacaw janaakar ah ha janaakar laakiin mudane janaakar xabsigu ku jiraaye aloobaye goofkan yaa waxu sheegaa xabsiguu soo ku jiras ninkaas as adeegi karaa dabaaliyow caqli isku yeel ninkaas usoo meesha ku jiras wax xasuuqa khatar waaya ninkaas ma maqashay waxaan ka cabsanaya lee dhacay hadda aniga markii aan idin dhahay ninkaas ana cadow ka dhigan ma noo fiicna markii aan idin sheegay ninkaas waa nin khatar ah sidee iskaga dhicina hadda waraa usadis khatar yahay unuka khashin malnay shameendaalii dhahaa waa kuasha war waraa ama sanuur naga tag waryaa shamiinta maxaad samaysay waxaa waaye kan samboras qabaa siilo jooga waa indhisaale waxaas buu ugu danayaa markii hadal fiican aan wado waa khaarijiha ana wareeri bacaagu baadiyo shamiinta cabdixamiida telefonku soo diri assalaamu calaykum cabdixamiid haa saaxiibkaa shamiindaa kula hadlooya ii waranbe lamalaan galab ani admis arkeenin halkaa ii waranbe ani hadda waxaan ku hayaa arrin cusub waxaan hayaa bistoolayaal aad iyo aad u cusub mala maqlaayo ninka haddii dhawees xataa mala maqlaayo tartiibko agtaa soo fadhiya ma aragta aka adeegi kartaa kun qof oo la fadhiyaan beesada ii soo gudbi adaan kuu soo shubaa ha aka cabsanin adi wax misku waaheen cabdixamiid walaal shimento hay isbatooraas waa nin khatar ah labadaas waxaan ka baqaa si xun inuu garaaco oo sirtan ka soo saarto warkhan daaca gudile haddii suus khatar yaa aniga qashi maaqay waa maxay warqadan warqadan warqadii damaanad oo dadkan lagu daylahay ma oho ha waa warqad damaanad maxumo waa dadaashay hay maxaad cabaysaa qabow kuleel shaahay maxaadmaya an qabow kuleel shaahay waxba ma rabo laakiin waxa waaye magacaaga iga babati magacaaga iga babati marka waxaan iska dhahay be nin magaciiskaa babati waxa leeroon aragtidiisa inaad iska soo aragtid marka anaa wax cabin haddiin buujigaaga arko saasaanba ku dhargi banoo laakiin naftirkaa waxaan malaha magaceeba ma qashiyaan umalaha an naftirkee shameendaali dhahaa magac maskiin maki laakiin hadda adan marti kuu ahay waa kanaa waana isoo dhawaasi kule ani waxin filay waa kaa hele waryaa shiminto nacasnimadaada wejigaaga ku qoran tahay inaa nacas tahay maya wax ma dhiwaayo qofka haddii iskugu horeeyo wax kasta a ku dhaho anaa din nacasahay laakiin adan dacasaa tahay kaftan leeda laakiin axnaagin ha aniga waxaan kuu sheegayaa shiminto sharcigaa gacnayga xirxiray mooye labada maanta ayagoo nool uguma imaan lahay meedkooda qaalan lahayd
amba sharciga lugtu waa iga xirxiroye laakiin waxa yeelay sin hadamgo waraa kaali noo saxiix ninkan waa maqlo sin cusdooy maqlo ninkeeda micli wax ku leedahay noo saxiix meeshan anigu loo jinne adna khataro waxa yeelay salaamada mujada wajigood la tuug agmahe anay ii shaqeeyaan shaqaaleyga waa ninkaas cawdi la dilayna anay bi minikay jooga invitan qabi waa ka shaqeeyahayeen hadda ka bacdina ciidankeyga haddii aad rabtid inaad xirtid caddeyn la imaaw kacno adeer waa ku duugeenaa abuka ciyaalka adigay ku baahanyeen ordidaa iskula jinin kaxay abu waktuga u kacyaamusa marka hore qolka naga saara socda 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 amusa maanta ma idin wadaayo maanta ma idin wadaayo intaad joogaysaan anigaa baxayo jalata wasaq badanaa waqtigaana maxaa lay gaarigayga aba imaalin kale la wataa ma anto ay omis maxaa jira an burfidisna imalosaki burk lagu fiday iso qaaday waryaani raga iska dhigaysa adiga la garoona ayaa tahay intaasaa isqabne maxaa ilmihiga dhiliweysay haddaan u sheegaysa kagsanayd kaduudane waryaa adooga soo siri waryaa tistiim xunaas igu soo siri waryaa aabbay waxa ka sheeganaan ku yidhaa aniga wadiibada baabeed maanta waxaan kugu dhufanaya aragadi sogan baan ku arkay horta waxa abloogelisye madaxweyne doora bilaad intii ka dhammaahayso waa isla jirnaaya xayasiyaanta dhufeysankaa dhigaha laakiin sharaxle ishuuta badne shukolaatan ku siyaa madaxweyne doora admaa nin camal u guurtay waaba cabsati waa baxdiyatan adaa nin wayga hal soo naqdihe maba guurina umaleha bacawdan saxanku gudlan maqla jiri maraay gud maa dhacday wariya adiga saaraa nira ku tahay soomaa naagtaan muraayad ayay naga jabisay adigoo arka ayayna baxday xataa wax ma dhihin adiga ka waran madaxweyne door anaa ku tusahad iyo oran inaan safafa jii baxdaylam sifiican ugaaridaa iridanka bilaawanaya ha adse yele salag mataqaana horta anii qawabe gadaal iji diriixaan riixaynoo fuqday tartiib soo soco uu qabnaa bano soo baxnay ragaa iska dhigtee waa ku joogsaha joogsaha jariifati wajataa ila soo socdaa wariga hor lexda waa soconaye hayta maninkay galoosa osguntigay may u socotaaye हमारे घर के अंदर इसके सिवा और कुछ भी नहीं है इसको भी तोड़ डालो
छोकरी मरू एक काम कर अबे नु माथू भी फोरी ना ये लो बिना भेजे का सर तोड़ के क्या फायदा ريال كان جلات وسجد لها كان وقال marka hore kale xo kadib aan soo dejinaa sabab hadii kale waa isku dhaceynaa mar labaad aamus khalas adin kaa galay iga raalno xabay ciyaal suuqinta adigoo kale taa waxay ku fiican yihiin in booliska gacanta laga saaro boolis ma gacanta iga saaraysa aniga ha mi dacweynaysaa kadibna ha xabsi ma geynaysaa maxaa kale waayahay askari waa kan askar adig waqti fiican ayaad imaaday ninkaan mujeedaa waa ciyaar suuq maanta dhan ayuu dhibay xir tali gabadha maxra mama iska daa iska ma iska bax adiga iska bax waayahay waxaan ahay isbitaal Vikram adiga askari ma tahayne ha isbitaal aan ahay mar hore maxay ugu sheegay weesane hadii aan ku sheegala igum dhici lahayn iga aamus خيري وحتى ويل فرعون ما تكاغا ما حي وش هي وسال بركم كوي ما انا ما ديارت كوي ما دي ها ترين ما كوي ما دي ترينكم ايمانين ما حكوي ما دي baawur kaliye hadana baawurkayga u aha baawur kale ma haya oo kale
adiga magaalada ma ka cabsanays miya marka keligaa soconaysid sawa adiga geesiyada taabe maxaan ka cabsanayaa oo ay cunaya aniga ka gudubintaas aniga safarka aadan uga helay haye ishaq haddaan soo safri lahayne qofka aan arki ma arki lahayn isagani ma arki lahayn mana isku dhici lahayn fiiri qofkaas yaa waa ishaq bal waa wiil aad u qurux badan oo bashaash ah haddana maxamed nuur meeshan ii jooji marxaba hoo lacagtaan nasrubiyaa dhiman ah aniga mayaanisrahayo inteenka keenahe dhib badanaa meeshaan adiga soo qofti matid maalintii kabteeda oo baawurkaaga ha aniga waay gabadhi maalintii fiiri jajab ma haysaa meeqo nasrubiya lee rabaa maxamed nuur waa la helay suug ho mahadsanid waa maadsanta adigani kulankeen hore yaab ayuu lahaa ma xasuustaa inaan isla dhacnay aniga hoosaan magacaaga divya ha anigan isbitaal vikram barasho wanaagsan barasho wanaagsan muskii diinta ha soo bood waa iloob haddaan ku siinayaa ha macna maalisi abow fiiri aniga lacag sarif ma aha qaado aniga ma rabo nuskayga rubiyaan rabaa aniga sarif ma aha ninka tagsiga waa u jeeday hnuskayga rubi yacad aniga aniga waxaan ahay iska ridaacada dulsaarna mkaa qaadanaya deynteeda isii walaalow aniga maxaan sameeyaa sarif ma aha hoo iska qaadiyaaqhaya wax ma haya hoo iska qaado aniga waytar ma imalaysa shaqaale maan ahay laaluush ma siinaysa aniga mise waan ku duqsanaya aniga walaalow adiga yaab ayaa leedahay maxaan kugu sameeyaa aniga maa yaab leh aniga maa yaab leh ii sheeg maya saaska mawdura ah oo lacagtaan qaado isii deenaan ku sii axsaanaan ku sameeyo horaa loo yiri gabar axsaan loogu sameeyo aniga horaan kugu sheegay dulsaar ma doonaya deenteeda oo keliya isii nuskayga waa ku barya haddaan kuusa sarifaayo isug ahaygu qaylinina isug macangag waayo kan waa isugi doontaa adigane dhegayso wiilkaas ma ujeeddaa gudaha usoo daynayaa waya raali ah gudaha lama geli karo sabab waa mamnuuc waana la diiday waayahay meeshaan soo kuma qaylin karo haa qayli waa u fasaxanahay soo maa haa si fiican isaga qayli daa rabto mahadsanid nuskayga rubisi saaxib maxaa ku koran war suga idinka aniga maxaan ka aqaanaa waan ku jeclahay way jeclaadawaa kanaa walaal ninka sirteen banaag bixina oo booliiska u geenay soo geli asbax shamiindo igadaalaha ku baryaa ahe aan warkiin sheegaya horta ma soo bixino ani ma ku dhihino ninkaas jaalka ku jiro dad badanaa u shaqeeyaan jaalo wasiir ku qursaxe warkan waa kanaaye aniga shameendaali dhaa wax la sheegaa liiri wax la shuudaa karo haye barakalaabe cadowgaaga jaalka sias ku ahay maroaneno nawadiis qaba waa fiicnahay marxab shamiinta adiga waxaan kugu wanay qofka micnlaana u dilay wasiir warka beer ma aha oo waraabinin anigana nin cadowgaaga ee nin isiga u shaqeeya ma dhaafay meedkiisan ku xareeruga shamiinto adiga qofkaa doonta iska dil waayo wasiirkaana saaxiibkaaga yaa wax ku yeelaayahe idhigays adiga arrin sidaad umalaynays ma aha tilon waxba kuma hagaagayaan ahdala ahda shamiindo ninkaas junaagar haddii anaga cadow ka dhigano khasaaradeena ku jirto ogaaw war junaagar jimca intii la gaarnaan juuniga ku tolaa dabaale naga tag warya soc sidaas maa adiga arrintayda ra'yiga dhegayso waxaan ku dhihi lahaa aniga ninkaas xabsiga ugu tag
suhashi wax walba way hagaageen wax dhawaatay ma jiraan war ninkaas dii junaakar allah junaakar ma allah junior allah ana shameen daali dhaa sidaas maahan adiga arintan ku dhahay ku dhaqaaq oo kaliya waraaye walaal i dhageyso wax walba lagu sameeyey iska adkeyso wax walba waa dhacaan waryaa ma yeelaas arimaya waryaa waxaasan maalka aniga khasaarada aniga la igeystana wax aan weli kabsamaa waryaa u sheeg badrooniga shameento waxaa tirada cayaarteeda bilaabay ragnimada yeela waryaa ataaga fara badan iska dhaafo weykas juni wixii loogu bixiya isqabaa laakiin anigana shameen daali dhaa wasiirkaana wariiri agosti usaanoo keenay manugula soo daali lahayn wejigana managal fiiqi lahayn laakiin waxaa sheegaya ma oga junio hadda jeelkiisa wey waayo waxaas ku faraxsan yahay shameenta u hoydi gacanta u taagi waxaas niiri raalli caawa butuuga andi kureeriyo maxaa ku fadhiisi meeqa sac ayaan fadhiyaa ninkaa waqtiga xataa ma dhowraayo shan dhalkoo kaan saan ku cabi ha yimaado dhib badanaa waa idaahay ninkan dhowraha anaa shaqadiisa ka saaya imaw anaa shaqadaada ka saaya fikrimow waad soo daahdee kaxaxaabiya laakiin igaraali noqo waa kaa soo daahay shaqada markaan ka soo baxay kadib gurigaan aaday si aan soo socday intaan imaaday fiiri xataa ma soo shanlaysan micno mala middaasi aniga shaqadaada waa la socdaa inay aad u dhib badan tahay waxba ma arkeen waxaas aniga aniga wax yar lagaa soo horreeyey hay aniga miya cafisay haano dhibkeedan ma ogtahay adiga maxaad ii malaysa aniga gabdhaha oo dhowrayaasha oo kale maad ii malaysay aniga qof reer magaal aan ahay kuma moodeen reer magaal inaad tahay laakiinse hadda hoo fiiri ubaxaan kuu keenay aad ayay u qurux badanyahay mahadsanid divya ubaxaan hadduu qurux badan yahay kolleyta adiga kaama qurux badno runtaada ha waa soo daashaa umalaynayaa ha hay boorsadaada dhacday wax yar isug taleefon ayaa soo dirsanayaa fiiri ninkaas fiyoorahan uu igu soo tuuray fiiri wuu qoslaaye foolxunkaas miya fiyoor mas kugu soo gami anaa falfal yiraah viyeni difya anigainaan labadeen isu socono wuxuu leeyahay naagteeda ayaa fiyoor ku soo tuurtay adiga yaa tahayne maba ku aqaan aniga ninkaan mar horan aniga nasliga ka bixi lahay laakiin naxariisa isoo gashi naagteeda waaya siiri ya wuu waalan yahay aniga maba aqaan ninkaan difya sida uhadlaysaa adiga maxaa sugaysaa lugiisi gacmiisa silasin dhaqso waryaa nahlaawe aniga caaqilkaa li dhahaa sin xiska kaaga tumaayo ilaa xaafadda madiina xoosha turdaysaa waryaa eda blaawe askuu blaawe naagtayda fiyoora ku soo gamaysaa miya waryaa haddii kugu fafadhiisa way yani waxaanoo kale reer magaal iska dhigaayo naagaha ragga khadgashaadaya naagtaada iska daaye oyaan khashaada ayadan khashaada jaw maar gala calashe kale haadi iyo waxay isoo dhiibeen foji shaahigan waa kas warkhadaan ma aqaanina isoo dhiibi tuugada bakhaarkooda wuxuu ku yaalaa xaafadda soonka saddexaad
meeshii magaasinku waa ku yimid ma xogjibisna soo socdaa munaafiqaas isbitaalka aan soo qabto meeshii lagu arkana lagu dilo allah haduu jiyo maya maya shamaynta istaaj marka hore ninkaas hadaan dilno baxaran gelinaa sidee u hadlaysa adiga haddii aan ninkaas dilno ninkaas inta xabsiga laga soo saaro oo banaanka la keena ka waran macnaheega askariyaan laalu siinaynaa isagaa banaanka usoo saarayo si sahlan adiga barii kalaata baraabaraata hoy dhakacfu kuwaana qaada waktiga tuugadii horea laga dambeeyaa jadwal sii loo dejiya arkee si umaleha jadwal saana loo dejiya dabaaliyow hadda laakiin waxaa yeelaysaa caqli lahaa adigana i dhegeyso dadkaas waxay igu ballamiyeysaa wasiirka wax darankaa minikiis viladeeda saada saada wariyaada saada galaha isku reebe saada wariyaada saada hay aboowe dalxiiska dhaqsi ka soo laabtay waayahay waayahay chao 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 gabarteydi ilmaha macmacaanka ma ka heleen keen baanaan dhadhamiye alaab magaaladaisoogad waayahay saaxib wixii dhaca way dhaceen annagana mar walbo inaan isdagaalna ma fiicna marka waxaa fiican inaan heshiino ninka laga dilayn iska ilow waxaana waa dhaceen mudane wasi aniga maqal saaxiibkay horo dileen garabkaygana ahaa sidee aan maka sabraa dhegeysa adiga arrinta sidaas yaale wasiir hadalka ku dhaqsada ninka hal saac fasaxan usoo qaadi waxaanu ku soo wada inaan isbitaal aan geeyo shamiindo dadkaa muulahada sidoo hadalka ay boobsiyaan an waa noogiye aawe khanje ukur jaban kaaleed anaa kuu baan maxaa isku macnay hoosa imaaw inta macnaa iska iska dhaaf aan gabar makaa rabe kaale dabaaliyow isqawooji xanaag badan xundhur xanuunaas leeyahay qawoobso tartiib xasil kan caboo iska faaji faaji oo tartiibkaaga waryaa adiga faaji faaji kaga caddahay ana dhiigiya boqolka maray waryaa saaxiibkii horeu dishay waxaana balla ku maray inaa adig ku dilin mogiya nolo ima taal aniga waxaan balla ku maray waa fuliyaa waryaa jawaan adiga iswaalka badan daa wixii dhacani way dhaceen iska sabar maya middaas midii maraysa maaniga juniyo horta aan kuu waramo ninka faanaha fadhiisaa la yidhi fuud adoogiisa biyo waaye horta adiga juniyo leed tahay laakiin anaa kaa daran oo shamaandee waa ku dhex galaa war waxaa mooday inaa aniga kaa baqanayo tabaaliyo sukub maxaa samaysaadi hadda waa kanaani baxaadi kale waa kugu suubiha maxaa waayadi waxaa ma kuu ogeyn ani hadda baxaraa gelis shaqadeena fadhiisaaruntiis khaladaa samays mala rabo sidaan aad yeeshta hadda ani bas waayo saanay ugu dhammaatibe waa kaa tagaani waa soo sheega weligaa soo naqan gaalkaal warkaal sidaas maan adoonaad usoo sheeg dhegeysaaaasidaas maahan waasooheega buuqu badan baa isbadoon wayaa wax ismayn karta ma jirto idayaadi saa mayan balanteena saa mayan waa khayaantaadi war adiga maxaa u taagan tahay war maxaan u taaganahay ilmo maan soo qabaha war waa soo qabanaya maa kuligooda soo qabanaya xataa waa didila sababta wejigeegay ka saayan haddii kale waa isheegaya aniga bax soo qabaya qarad waa ku baryaa war naga shadhe haddii ilmo wax madhaantide war sabx adigan ma
عيالك معلمتي وش شايفيني؟ كاسميا كاسا حقك جايبه اسلفت الرئيس هو واقع انقل انا معلمتي وش شايفيني عيالك؟ انا واقع انقل شغلي ما يوماتي بس وهي هدي انا فشل مالي كان ما فكر اني اسبح صاحبته ورا ارض صاحبته ليش حتى انت هي وزيرك توكوا يا وزيرك توكوا يا ارضا سارة هاي مع السوبيا سينة كده وفقتها ها دخسلا سهلا سهلا دخسلا دخسلا عسكر كيس كسارة يا نحسنين كيف ماشيين ها سهلا لقم بدو داي انجلي انجلي ني نو اهد صخو صحرتني صخو وريسا هدوا كراي وحين قعبسنا يا دعي تسك حافظ نو حبتين بخلين واي مادين ماشي اقعرر قبل انا هدي القبل انا وراك عونا دي ربان Hello. Yeah? waakan hadaan isdaan bahar ku galay wasiirnimada way u dhamaatay gabadhaasna hadii iska tahay helaan aniga wala xira wala toogana
gabadha sala raadiyo dabaalo adi weligaa suuq ma tagin oo nyaanyo ma gadin oo ma lagu suubihayo isbitaalka ugu tageena oo u suubiyeena waridigaas aniga cabsi ugu jir cabsi ugu jir aniga ad cabsida iska dhaaf wasiiraa tahay dabaalyo dadka dadweynaha dhexgal horta soo hubsabe ilmaha dhinteen tiradooda meeqay ahayd dadweynaha maxay naga qabaan fikrad ahaan maya ma samayn kara aniga waxaas saafka laga dhow waa suubiyeysaa dadweynaha dhexdood gal is oo oysi askarta agtood markii tagtid dhegtaada taag may kasti hadda waxaan kaa rabaa gabartaas inay isoo hubsatid cisbitaal inay ku jirto iyo askarta gacantooda inay gashi arrintaa wax ma laga qabtay aniga waxaan u baahanahay falkaan dadkii geystay islawaqti ayaan u baahanahay caddeemo inaa laga keeno si deg deg ayaan ugu baahanahay mudane dadka falkan geystay waxay ila tahay inay yihiin tuugo waaweyn anigana waxaan aad iyo aad ooga xumahay falkan dadkii geystay oo caddeyn laga haynin aw gabartay anjali anjali aawid anjali mudane la hadal dadkan askari soo daa odaga iga leexdo gabarta anjali anjali anadali meedkeedana muu jeedi ilmaha idaa cuntu samayn jirti ilmaana idaad cuntu samayn jirti meedkeedna muu jeedi gabadhaad meedkeeda u kaadi haqeelinin meeqa jir ay ahayd gabadhaada labaatan sano labaatan ay jirti gabar labaatan jir ah meedkeeda meesha yaa adiga u kaadi taliyaheegaan la hadlayaa tali gabar labaatan jir ayaa maqan oo gabar labaatan jir hadday maqan tahay mutuugadaa wadatay maxaanse ka dhexeeyey tali waxaa laga yaabaa gabadhaas inay baxsatay hadday gabadhaasi baxsatay kolley iyadaa taqaano raggaas qabashadoodana way noo fududaanaysaa gabadhaadiyaanrabaaanigaadigu waxaan kuweydinaa gabadhaada dhirirkeeda intuu la ekaa ii sheeg sabir ma ka haysaa sabir ma ka haayo gabartay gabar fiicanay ahayd ilmaana idaa rashi u kari jirta anjali la-aanteed ma noolaan karna anaga macno maleg gabadhaad waa heli doonaaye u kaadi eegtoaaaarkoanjalianiga su-aalan ku weydinaa ciisgane hay tale soonkaan oo dhan baartan ha lagu sameeyo gabadha meeshaan kama dheera soco waay hay tale maxamed cabdulle taliye tuugada magaalada joogto dhan halay keeno marxaba kaalay goobaa sooma deganid ha bombay goorma imaadeen saaka xergalusyada kaalay anigu waan ogahay intiinaas inay idinku jiraan
labada qofood oo ardayd iyo macallimiintooda bedeleen waqtu ashelaysay ana ayadu qeylinaysa shalay idii waqtu xanuun ragas isha شيك وريا شيك عيالك سيادي لي اي معلمين تبي يادي لي شيك يا ولد اسكيريس ولا صحت انا سياني خطر ولا شي سنه انا قاعد دين لي هذا انا بحران كجرنا ما صحتها ما انت اوغ هريس او ان اوغادو توك اي وزير نسكو اخلي هين ولي بلك الاخلي اني هذا اتلكن انتك بلاونا يانكو بلاونا يانكو حجنا تلكن باتد صعدة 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 واحد في عين نكاس انا مركور اندل له هذا الكيسكي اسقى لفريقي قاعد يسوق جرا هذا دان دل لنا بحر كلا يا سيقلينا تذكرنا ويوكين ها عربير ادى ابسنين ارنتان والا دمي هالي سيكو دما تبو دمي هيسا اسكري انا وحالو قدرا اسكري صاحب كاين اي لكن لما نعم بير محسو اماوي انا بيابن بي دولي بصل ملوك الضوء اسكرينا اسكرينا لنك الضوينا اونكا هاي موداني وحباك بقين هوش هذا نيكا كودو مينا ها نيكا ستارك هدي لغا ديكو وحو سمين كرما وجرتبا ها سيدا سانيلا اسبطور بيلي هاي اذيك وحاك يسو اغاتا توقو داس هاي ماش ايكو كل حيرين اي وقتي وارديها لبدلايو iyo sarkaalka habeenkaas heegan ku qoran is ogow waaye tale nabade waxaan adin weydinayaa xal saldhiga heegan yaa lahaa ii sheega tale anuu ka xal ma joogin حالي فكرة ما قررنا كليسة أنا ورديك آي ميشان أنا واجوغني لكو ساندا اسك بحا أنا وردي خواها اس بطورة بيلي أمبالانسو أنا دك دك إيقو كنتا ميت كان حلقة هذا حلق بارو واي هي تالي اس بطورة بيلي يس هذي كان كوحل ساري كيس كان واي هي تالي اس بطورة فكرة هرأي أنكو بشيك حناقة بدن inu dibleeye haddana waad aragtaa xanaaqa meeshu ku keen anigu ogaahay inaad nin xun ahayn oo dambigaan aad geysan laakiin sida foosh xun aad u garacday ayaa dambigaan kugu cadeynayo haddana isbitaal Vikram wax cadeyna aan kugu sii daayo ma haya aniga iga raali ahow waa ka xumahay haddana anigu waxaan ku mashquulsanahay ilmaha la baabi'iyey dadkii baabi'iyey soo qabashadooda ayaan ku mashquulsanahay haddana adiga ayaa lagu soo xiray waxaan ku dadaalayaa sidaan kugu soo dayn lahaa ma i fahamtay tali deji isbitaal waxaan ku sheegayaa baaritaan xoog leh waa inaad samaysan si walba inoo qoto gabadhaas waxaan doonayaa gacanta inay soo gasho كلية توغدا سويرادنا يا انتي قعنتو دو قلين وحن دوني قعنتو ني سوغشو واي تالي صليق ما حقرتها أنا أسكري إيشك عيالك والد لي أنا أنا أركاي أنا أنجلي أنا هاي إيوات يا هاي إيشك مكسكر أنا هدر لكن هدي لي تس هدي لو تس مكسكرتها ها واكسكر هدي لي تس أنا أنا مكاس ها واي هاي سلاس ديت هاي أنا وحكو جينا واي هاي هاي استاكم جينا صباح صباح وحباك بخن وحبكم مقاريان هدي بقى كسكرتي فول ترتيب
وحبا كبخن انا كبد بالي نايف ها اتكيس حنونك اتكيسه ترتيب وحبا كبخن اديق مهم ايات هاي نصد هذا ايه لنك اوباهن تتكور لنا اوباهن تتكس اذي كليا يقانو وحبا كعبسنين ترتيب ازدج حنونك اتكيسه انا قد كوكينا اسبتالك ترتيب ترتيب وادوناي وادوناي اتكيس حنونك اسبتالك وادوناي ترتيب اتكيس حنونك انجلي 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 تفيا وان اوغاي خلط انا اي فانسنتي مايا انا اي خلط كامي فانسني وحكست وان اوغاي فكرم أديك واحد تاي بوليس دا عدا هل كانكو مهبونيت إنات كسي جرتو
وريا دبلة هاي تلي تكتلو أنيوي تالي وحنا يا بناي صوبتك هل كان ايوه يرتي اني قو اوك انقلت لقاء قلي ايان هدنا وحفقوق بموائي واي شرعي ايا قعماي ايا حرحري سببتن كو قلت لي اينا الحبسك كسو بحستو وحي اهيد حرني مينا كون ولاتو او برعدنا ادباب ايسو تالي ما لها لدتك دي لعيالك معلمين مايا لكن وحان هلاي قبل اللي رادين جري ايضا داوعة وجدك التالة يا قبل اسمها شي ايش هيك قاوي ها قبل دواي اركتي ارضاي دم مركي توقد الدليسي قبل دواي اركيسي قبل دم مركي توقد اركي ان حبا دي يكون افتن ايضا كلي ايضا تقانو وجي يدود قاوي قبل اس ايش هيك أني قاوي دينا يو توقع داس مركان قبطانا هلي بوكو لي أيها أنو جرجر يا سخاروكو لي وكا حماي قبر داس وي دمتي وي دمتي ها أنجلي ما دمتي وكا حماي دمشال أنجلي وكا حماي استجي فكرم سوري سار فكرم أنا أقول قرش أيان دقي أنجلي وايد دمتي إن دمتي نعد أوك مجرتو أنا كلي أيوك كلي جي أبه دي هو إذا تموجا برع دنا وحي وهايستان إن أنجلي نوشاي وايد من ولي ببوليس كي عندي سايكو سكانتاي تاس نقول ولا أيكو أيسا عشان لا ما كفاية نسي أرنت ها ما أكتاي أرن قطر إنتاي وان أوغا أرنت إني قطر تاي نفس دادان هل ذكالي كرتو ما أكتاي ها ديار ما تاي ها دياران هاي وحك استانيغا وان أوغل هاي أنجلي بدل كذا واكن قودا تحيك عنده قش بوليسكا حديثوا نحن بوليسكو حول بقى وشيسا قورتاس وهلا اوكي يا قورتاس انا بوليسكو حكست وشي قيسو حدا نواصلنا حيسا عدوا وصوح سنتاي لكن حدي اي سو نحن ونقدم بحران كجرنا كالقام معها لكن سمودني انا waxaan ku sheegi lahaa gabadhaas qof kale haloo diro oo dilo ciidanka ay isdilin ciidankeega dabaal ma umuleeyaa dhamsaasiyo ciidankeega ma la diraa gabartaas dhamsaaskan asoo dila wasiirka ah aniga ha naftirka kale jinniki keenna bixiya ana ku fahansiyaha kale ad waxa way wasiira tahay booqasho u tagay isbitaalka detective noo lagu soo dhaweeyaa markii lagu soo dhaweeyna naftir khasiye marji
محمد عبد الله هول سيوت وايه تلي سودو سودو انسى قلي وزير سيرع وايه تلي انسى قلي مسك شعر ويسو كنترول وايه تلي يلو بار شلو او باي صاب يلو بار شلو يو كيا هوا يلو بار شلو سوغل تلي gaashan ah gabadhi isbitaalka ay ku sugan tahay amaankeedana aad loo sugay wiil way suuxsan tahay gabadhaas way sugeyna ilaa caafimaad ka soo hesho gabartan ma badbaadisa ha mudane rajadeed aad u fiican tahay صاحب عيال انجلي نفس دد وخالي محايلي توي سيرتو دهيدا هايسو او ارديد ديشي انجلي امانكت وين اسفي على سوغا محايلي انجلي اوشن اي نوفوزيني توي داس نو حيروان غونا اني ديلان ايدي يستعيدن كينا isbitaalka amaankiisu waa inaad si fiican u sugtaan maxaa yeelay waxaan u baahanahay gabadhaas nafsadeeda wariyaa iga joogsan ku iriyaa shalar ahaan aan lugteeda ku haya haddinka kiciyo gabartan waa shiid maysa wixii isbitaalka jooga dhanna waa shiid maya maya kalaaxay jidka waayahay u kaadi kalaaxo ma kalaaxay haddii kale kursigan geeskaaga xiraa tartiib kalaaxay kaashaan la dhegayso gabadha markay soo naxdo taleefoon ii soo diro waxaan rabaa inaan wareesto waayahay tale gabartan ujeedin bamba ku aruursan jidka adidka la haweesee kulligiin waani baabi ahaa gadaal u soo noqda dib uga soo baxa gadaal u soo noqda mudane adigu tartiib gadaal u soo bax gadaal u soo bane isku shamu muuriya mudane waa ku baryaa halkan isaga tag waa ku baryaa mudane halkan isaga tag anaa kula hadlaya waxaa laga yaabaa in xabad la isku furo raaca idinkuna xabadkaani xanuuna xabad danba haddii la gambo anigu waxaan ballan idinkaga qaadaa buun shabalkeeda camalina u bidin idinkii i gabartaan dhammaantahaynab ana xataa waa ku jiraa sheelar ahna lugteedan ku haya
habadna dadka nolosha ay ku doonaya horta onka sheekadan hadan abaabulni marna waa fiican tahay marna waa xuntahay maxaa xuntahay maxaa fiican askariyas walaashto wala dili ilmihiin wala dili dadki dileena siraada dadki dileena anuu ka waaye waxaas nabadti gabadhii aanu ganagsiisay gabadhaas haddii sitan sheegt bas waaye waanoo dhammaantay anu koo dhan salbatooyada akaa boqdo saabuun cunayaw an waxaan kuu sheegaa dabaaliyaw askarigaas gabarta ma ola dhalanno usiga askarigaas haddii sirtayna is ogaado waxaa ka daran shacbiga oo sirtayna ogaadeen marka askarigaas waxaan yeelaynaa tartiib xasilan u dileenaa xanfood a ku cune adi waqti ilaa waqtiyan diloole ku jirtaa gabartaahi askari hal mar aa loo dhammeeyo isoo loo dhammeeyey mii tusi kartaa adi hadalle ahaane dabaaliyaw imsaaskaa tahay maxaan dhahaa haa arbaca koombaale ilaa iyo hadda maantaad fikrad fiican keentay oo lagu farxi kara dabaaliyaw askarigaas hadda waxaa yeelaysaa gaashaan laa naftirkiisa aad adiga la xiriiraysaa waxaad dhihaysaa askarigaas saantiis qaado saanka kor saar sir walbo askarigaas askahaayan aad ku soo gudbiyo aad markiis ku soo gudbiyane anaa iisoo gudbiyaysaa talaafin dir hadda bacawyo halo halo gaashaanle wasiirka kula hadlaayo gabartaan maxaa loo soo naqwaa ilaa hadda adinka besmi barkintiin maani dheeraati gabarta hadda hadda al soo naqo waaye tani dadaal ayaan ku jirnaa isdeji adiga maxaa isdejiyaa arrintaa ariyar ma aha ciyoo naga dhammeeya maxawa adinka arrintaa ariyar ma aha isbatooraas iyo gabartaas si deg deg waa inaa xafiiska lagu keenaa gaashaanle mii maqashaa talaabo walbaad qaadis waa inaa ilso socosi taleefon si deg deg iigu soo dir haddaan kuu sheegaya arrintaas ciyoo ii dhammee waaye tani arrintaas anaa igu ogtahay dhibkaan oo dhan anigaa kuu keenay difya gacaliso dhibkaan oo dhan anigaa kuu keenay waxaana raadinahay tuugadaas ciyaalkii i walaashay dilay difya waa ku jeclahay waxbaa ka baqin anigaa ku badbaadinaayo xabiibti waa ku jeclahay anigaa uma jecla inaa iga dhimato waa ku jeclahay waxbaa ka baqin anigaa ku badbaadinaayo annaga qorsheena runtii waa ku guulaysanay 900 laakiin tuugadaasi waa tuugo waxgarad ah laakiin tali tuugadaas cabsi ayaa ku jirto cabsiga ku jirta darteed ayay annaga nagu soo weerarayaan inayna soo weeraraan ayaan doonayaa waayo haddayna soo weeraraan waxaan ku ogaanaynaa ciddii dishay ciyaalka iyo walaasheeda haddana waa inaan istusaa tuugadaas waayo hadday ay arkaan aniga weerar ayay igu soo qaadi karaan anigana waxaan doonayaa inay isoo weeraraan raggaasna waxaan ka heli karaa meelaha khamriga lagu cabo khamaarkana lagu ciyaaro meeshaas ayaan hadda aadayaa ma jirto ilaa iyo hadda
aniga ima muuqdo wax hagaagay waayo qorsheena wuxuu ahaa adiga markaan isbitaalka soo waday rakas inay isoo weeraraan ilaa iyo haddana wax isoo weeraray ma arka aniga meel walba ay joogaan waa aaday ilaa iyo hadda weli ma arag wax isoo weeraray adiga leen dhib ku geliya xabada darteeda kugu dhacday fikram micno male adiga waxaas waxbaha u arkin sideen wax u arki waaye waxaan oo dhan darteeday ku gaareen aniga waxaan soo xusuustay ciyaalkii aan la ciyaari jiray walaasheedana maclimad ay u ahayd ayaan soo xusuustay weli waxba u qaban waya booliska meesha maxay kasoo dooneen ya
هدي كله جبنا أين حبت كرفنايا نقصه صصع حكوك بحي بكرام جرب يا ابو هرادوب شيك يا أمريكي سكوس عطا شيك وريا أذين كل هذا يا كسو أدي شيك بوليسكا أنجلي زندا بوليسكا بوليسكا وحيد دونين أنجلي أنجلي نفس هذا إيشك سوبت أتكتين لهيد إيشك إيشك يلا شقيسا إيشك شيشك شيك شيك ووح كوران شيك أذيقا كنجر هدي أتسوحضو وحايقو بلانا إنا نكسو ناحيو كدبنا أنكسو ألو عدي كا صادرتي أو كسو يري نكا صادل صادل جب مبئي يرى سرطان هادين شاقان والي ديلالي هادين خريان لما ذكال والي ديلالي مارك انتي لي ديلن سرطان اسكي قما ورا ايدي ينكو ايدي ورا ايدي ورا وركو متين اي ورا ايدي واس ديلالي ماي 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 ورا دوني تاك مي ايدي نفسد ده حقيقي خالي بيكت اي ورا ايدي اه ماي ماي ورا وكو خرافة غفيري وليدي وجيغان كا خرافة فلان كان كسيوا يا فير وراو خرافة ايدي مقول هالما تاما كاي خرافة وايستيلا عنيك نفس ابدون يطاك من ايطالو نسيب حمية هالقف هالقف ايان ابكو هلي بوني ايقاد انتي قف كلابات سيدينكو هلي يا عنيك ربيان أركي سيدنا كلي سيدنا كلي سيدنا كلي يا إزدجة أرقا قاشان له أني مرارن كوشي وعن كوداي خبارك سيسو قدي وحمي سو قد بيوسد خبارنا مكاهلين مدني أنا جو وح أخبار ما هني إلا إياه در مع أخبار ويز شخن كودري شخن يان كودري وح أخبار ميا يهسد سين عمل هذي شغلة ما كويسة هذا واقف بطور فكرة مجبرتي وافدوت نكان الزديل هذا بردم انا سيسو صعدا انا سديلو وحوال بسامي سيوال بينا قطب مغالة بنتو وينا كليكتا لموت ماشي كارك ديل مدنة انجلي او نولسو مربتا ديكا ها ها نولشي او عروا معاو ريوه اما كوناي مراو وحباك بغن مدنة ارنتان اني قوتا أنا جو وزير كيان كشك سناي، وهاي مركز بطارة ميت كيسار كي، هذا يوغن نحي، سيدا نين نفتي هل سيكون توك عليه، عبس ترتدى أيوه هنيري، أنجلي يا فكرة ملبدو ده بهلا دلو، أكاد أكاد تري أكاد، أنجلي مركز إسبتال كوجر تي وزير كا، بخش أنا يو إيمت إسبتال كا، ها، هو إما ده وزير كا إسبتال كا، وحنو ملاينا توجد إنه لجرة سجا. توغد الى صدرا يعني اسغا ايا صدرا او ملينا يا انيغا تلي هذاك يا دوارون توغد اسغا صدري حرير ايون للي هي marka waxaan rabnaa inaan ka hortagno ninkaas intu san baxsan idigisa fikram waqt al hadir kan wasiirka taawud kuma qaadi karno waayo wax adayna kuma hayna anaga
waxa kale oo ogaatay inuu wasiirka kaligiis ahayn oo rag kale ay la shaqeeyaan oo arintan ku lug leh ma fahamteen oo wasiirka awooddiisa ay ku shaqeeyaan raggaas haddana waxaa loo baahan yahay inaan ka fikirno sidii aan u qaban lahayn wasiirka mudane mid ayaan samaynaynaa mudan igaraal naqo meel aan munaasib ahayn ayaan kugu imaaday awi bulis iga soo gaara bulis awi ayay bulis bulis shak wariya bulis gaar shak bulis ayo eegu dhal iga soo gaar qofkiina shak shak bulis shak wariya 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 wasiita wariya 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 kasi xuna sii gali saanna maa laisku galaa ka ibni aadam aabe intee la eekeya ninkan mudane soo istaag soo istaag mudane mudane wejigaaga markaan fiiriyey cabsida kaa muuqata waxaaba dhabaa vikram wuxuu sheegayey hadalkaas uu vikram ku hadlayeyna adiga iyo ragga kula shaqeeya baxar ayaa ku geli kartaan saas ma u ogtaha adiga ha cabsana adiga adiga iyo ragga kula shaqeeyaba waa badbaadi kartaan haddii adiga arabtid waddadii aa ku badbaadi lahaydeenna aniga ayaa idin haya yaa shaqadan toban leg labaatan leg meeqaa ku qaaday konton leg konton leg ayaan ku qaadanaya shaqadan haddaan qabanayo waa ogolah laakiin anjali ana igu soo wareejaysaa shaqada haddii qabays isbatoorahana isbatoorahana xabsiga ku dhex dilaya waa fahmi laakiin isbatooraha anjali ma ii jirta usma kuu sheegaa ii sheeg be waa ii sheegayaa qasab ayuu igu sheegayaa shukumaana lagugu marjiyey sheeg anjali intaa jirtaa bacawyow ii sheeg war ma sheegay mase sheeg wariya sheeg shamaliya war sheeg wariya adi naftaadii jeceshahay anjali miska sheegtido gabar xun madaxeed maasaa iskugu dile iska sheeg sheeg ma ii jirto lagama yaaba inaan sheego gabartaas aa leedahay gabar xun waan jeclahay sidaa doonto ii garaac inaan sheego lagama yaaba intaan dhiman ka horna dad badan ayaan dilayaa wasaq kan waa kiwir badan yahay ashee waa diidi tumoosra waa ka altumo si fiican u tum dhegeyso shamiindo gabadhii isbitaalka jiifti amaanta vikram u imaadi ad jinniyaa bac ku wareejiyoosaa koodha jinniga ana igu daarane gabarta isbitaalka jiifti haddii vikram u imaada maxaa ad maxaa kugu jiraa isheeg maxaa ka macne anigi waxaanba la yaabanaaye ya vikram maxaa loo tumaaya gabartaas inaad shaawo iidana meeshaaba joogti vikram maxaa loo tumaaya gabartaas haddii meesha joogto mukulaal aku kharoofata malaagaa isa horta aan kaa cuno madaxa iga xanuunini aan hadda gaaway muus aan kuu dhiibo ad musqusha xaaraa u gashiye ninkaas musqusha kuu feer dhowaa yaa kaa badbaadiyey gaashaanlah gaashaanlah aad waqtiga aa xaartid asma ogyahay ninkaas in isku tumayni gaashaanlah ayaa u soo sheegay allaada gaashaanlah in ninkaas xiriiray leeyihiin dabaalyow hadda ad akhligaa soorsooray oo ab lagu karsaday gaashaanlah isbatoora keen horta feeraha ka dhownaa ii sheegba
adii arintaadan yaa ku sheegay sheegba dabaalo waxa la yiri akhliga aad kugu jirin walaalkaaga isku jira aniga lama qafan gaashaan la ka daba diri maalinkii abe isku badbaadiyay gaashaan la waxaanu ogaadi gaashaan la igabarta inay kulmaan hadana gabartan soo xareysayna naga dhaaf sartay inaan ka cunne Hello? Gaashaanle Divya, maxaa kugu dhahay? Gaashaanle Maxaa kugu dhahay Divya? Gaashaanle, iga soo qor Divya Dheg traffic wariya Divya Divya Hello. Ha, gaashaan la ganfur dooli. Gabartu waa waysan umalaya, laakiin aad tanixin. Gabartaas ina nafsadeed ay badbaad marabta. Gabaashaada waa la jooga. Nin khatar ah gabaasha jooga, si fiican u fiiri. Haddii aragtid gabartaas nafsadeed inay badbaado, ninka gabaasha jooga soo raaci. Iska jir. Ana cabsanin ninkaas, nin khatar ee waa, laakiin wax ma ku yeelay. Ana sheekada u baahanba. Iska jir, gabadhaas tii wax gaaran. talaafin la inaan ka sheekaysano ma fiican aan waxaan raaw jiga inaan arko gaxwan ku kariya imaam ninka khawaas gaxwa cab mishaari cab imaam waa bashaal inaan tartid gabadhan waa raaxaya aka cabsan wax ma gaaray ii imaam anaku alxamaaya saasaa hay am sho waa faraxsan taa oo malaha iimaanka kiya ku dhuqsad gashaan la ana hadda talaafin u diri waana la soo wada xasil ko inta la keenay arintan waxaan ku dhameeyayna viladaada villa villa ma u jirtaa war villa hadii didid aranta dhan ma aragtay waa ka fagaare haane villa villa kulaha fan jiray villa dada fil fil madow lagu shiwaan ku yiri wariya villa ka fikiray saada bahar ku jirtaa wariya aniga midan ku sheega margiga laga dhabay kan waa imurji aniga waxaan ku sheega ninkaas isbitaalaha ah ada saldhiga ku dhax dilaysa gabartaana villa dada la geeya dhaqtarka meesha loo keenaa laakiin midan ku sheega isbitaalahaas adaa meesha ku dhex dilisa saldhiga balanta dad iga baxdidna ana balanta waa kaaga baxaa laakiin taas ogow wasiirka iyo shamaanta ayaa soo aadeen ayoy waa la yimid soo dhawaa waa kana kunurse ninka geesiga ah saananku ka saane soo dhawaa saanan rawaan wak ina la afsanana rawaane geel man qalaa maskutuleteen ku duwa hay wasiir waa kana laakiin waxaan ku weydiyay ad maskaxdaada maskaxdad miya mas computer ku shaqeeya taas ajaib weenay bi igu haysaa baan ani maskaxdeeda waa wareegatay hay mikroof baan ma sheegayaan laakiin ma tuhan ku weydiyaa maalintii oo wasiirka musqush loo galay ninka musqush maalintii isku xareeyay ku sheegay
سكبت بادسي انت سامبول يا بنايب اسم زيرو اسكي اي ماي مسكين واي انا وزير كديجي اخلي جيجل اسكو شخاجر وليجيز جور جور ابت بادسي نمجرى بانتا وحالات ربتي انك سرت سيت نوغو سوسارتت وانا نوغو سوسارتت مركين اسوا خلب خاضني جبرتاس ان انقارجين خومغي فكرم اهيت اريد ملك الميت عمل لو جوجيس ملك الميت اكو تردره لكن انا هدا وحان كو فكر ويا ماشين كا جوكي لهي بستون كمان كا بجيا شالين درا مان كا بجيا أضاقت بنيا رفيس ميا واحد ديار وطاي بحبت دي أنك قلنا لي أنا إسكو ديك تبعاوضا كاشا الله ألاهم وحي أقاقا تميسي أنك إنا نو مادد لي مراوينو أنا بعتكو مرتقاذي أميني كيكو كنسا دي حد أدلا مرة كلبوا دي مهيسا حد دي مهيسدنا وحان رو أرت انتي دي ماني لما لينا بون إدانك إنا عونو فالكستنا انا فلاي فاربوطا انا افراي كان وزير ماشي مسخوش انا لو قالي اصو حاراي فيرا لك دبي فكران عباي ديسنا انا كلاين او مقانتا وزير كان يري على ديلو او قنفور دولي هل كلام قوايا كي فكران عاي وحدرانكي هدي دارك لغا سيوي ودارانتيس لغا ديو حبسيق لغا wili waa soo taagan yahay dajimiya laakiin hadda waxaan ku hayaa xabsiga dhaxdiisna turuq ina lagu sii ya maya yu sana buun xay sana u jacshay miya nin aniga krafintay tolay oo ka wiis tolay maamba kana hab hadda ma go dhamaantay nin mar u dhoorang male dhamaantay dharaantay noo sirtay nin kasta sirtiis waa la ogaaday teed waa ogaaday tiina noo ogaaday ani hadda ma go iska baxa amba iska baxay laakiin waxaan badu jiha marka ugu horeysa shan xambadood sheekh baydan inaan ku shabi la jirtaa kan guriga adiga guriga kadaliga baa dhiga qoriya adigu ay ina tahay mar hore ayaan ogaa laakiin si ay nimadaada inay herkan gaarsiisan tahay aniga marnaba ma ogeyn intaano dambi markaad galaysay adiga naxariis ma ka tagtay ii sheeg eeyow eegu dhalay sida naxariis darada aciyaalkaas u dishay ayaan maantana kuu dilayaa doofaar iyo doofaar ku dhalay Ah!
waa wasiirka qofka hadlay guriga ayaa lagu yimid ciidaha lii soo diro
walaal iga gaarsii gaarigaas dhaqso Divya ka bood gaariga ma baadi kari waa cabsanaani war cabsi maha iska tuur maya waayahe gaariga korkii soo fuul dhaqso aha soo tag gacantaada Divya gacantaada ii soo tag Divya, kor u soo tag gacantaada. Waatana. Si fiican, kor u soo tag. Si fiican, idib gacantaada. Igram, ixab aniga. Si lafa. Baawiyo Waka Waka gari saran Ayo Hasrik Hasrik Waka gari ga igi daba garsi
أيجان هذا فيريه هري إلما أي أدلي إلما هي وهري أدلي أي حق هذا كسب بحني كان هونك فرح سنة هاي ما دام دل كيسة نين كان عيال كان أي سوبر نخدين في عنتهاي ها وفي عنهاي لكن وحي اللوبي ما حد اللوبينه نص كي جروبي دنتي سي يا او دنتي ما قلت بتاع انتهاي ها انا كسرب معي بارانا دي